ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay shimbir dadcun oo saaka la sheegay inuu weerar ku qaaday isla markaana dhaawacyo fudud soo gaadhsiiyey mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaano hoos yimaada degmadooda gobolka Saraar. Waxaana shimbirkani oo baktiya lagu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba. Ugu horreyn dhibanaha uu dhaawacyada fudud soo gaadhsiiyey shimbirkani ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu shimbirkani u soo weeraray. Dabadeetana saasaan isaga eegay, dabadeetana mar meel dhow markay soo socdeen ayaan arkay wuxuu inay yihiin dee wax ma garanaysaa igu weerarsan. Haa, dabadeetana qori baan haystay, qorig baan ku dhawaaday, meel dhow markay soo socday baan markaa xabad ku shubay. Dabadeetana xabadda way ku dhacday, wuu soo dhacay, labada garab buu iga soo baxay. Halkaas iskay kay tahay. Dabadeetana isagoo dhaawaca, dabadeetana fuqi ayaan markaa ku biiray qorigina waa tuuray. Dabadeetana saasaan markaa waa dagaalana. Muddo dheer baan isaysay, nagu markaa cidiyaha iyo hadiya ku qoray afka iyo afku aan hayo ila dagaalamayo iyo waxaan ku wadgooyay. Kuwii kalena adigu tobanna sagaal bilna iyadu ma soo noqona way duushay iyadu waa socodkeedii ba socotay. Mid ka mid ah markaa baalasha ma aragtay. Baalasha ila dhacay. Dabadeetana waxa weeye markii baan markaa ku midsaday waxaan soo qaatay markaa qoriga waa tuuray waxaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay dhagax iyo qori xaaba. Dabadeetana kaasaan markaa ku garaca. Adigu sidaasaan baarka ku dilay. Adigu xoogaa halkana nabar baan ka yar qabaa. Halkana wuxuu iga geystay cidiyo iyo magaranaysaaye fuqaasoo dhowr jeer ugu xoqay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Saraar Gaashaale Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacma Yare ayaa warbaahinta uga warbixiyey weeraradani ay shimbiruhu ku soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah. Sidaa uu sheegay dhibanuhu Maxamuud Cawid Cali Hurun waxaa saaka soo dulmaray 12 mid waxaa ku soo degay 2 mid sidaa uu sheegayo meeshuna waxay ahayd ceelka geelu ka cabay cagaciid. Weerarka iyo dagaalkaasay wada galeen. Adigu xabadda xabad buu ku dhuftay. Kuwii kale iyaguba soo degeen oo walba socodkoodii ay ku jireen bay ku sii socdeen. Sidaa uu sheegay midka kalena baalashu la dhacay. Waa kan aanu keenay meydkiisii. Waanu ka soo qaadnay goobtii. Waa loogu tagnay ayaamaha hambe waa la soo sheegayay xuurtan daalimowday marka dadweynaha ku nool gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa liyadiisa iyo xoolo dhaqatada waxaan uga digaynaa inay soo sheegaan marka ay arkaan iskana difaacaan annagana nala soo socotiyaa si aan loogu gurbanno baalka taalika ee dalka ku soo degay sida saahadii ilaahay yiraahdo aan u wada soconaynaa ogaashaha iyo la socodka dadweynuhu inay nala soo socotiyaan kana taxadiraana waa ugu baaqaynaa. Waa aafo laynoo soo diray. Waxani waxa weeyaan awal hore shimbir wax cuntay iyo wax wax cuno oo duula maynaan arki jirin waa wax cusub oo nagu soo kordhay cid soo dirtay iyo meel laga soo diray garan mayno. Marka hore digniin waxaan u dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo kuwa gobollada kaleba ku nool. Warar fara badan baa la soo sheegayey, xayawaano kala duwan baa la soo sawiray. Wixii maragtikan loo arko ee wuxuu geystayna la arko ee ciddii uu geystayna la arko unbaa fiican in la sheego. Waxani sidaa dhibanaha nala jooga uu sheegay waxa weeyaan nin isdifaacay wey. Dadweynaha waxaan uga digaynaa waxaasoo kale markay arkaan ama wax lamida arkaan ama wax weerarkaasi ku yimaada inay arkaan in markaaba halkii ciidanka booliiska ugu dhow ay soo telefooniyaan ay soo sheegaan si looga taxadiro caruuraha yaryar ee xoolaha la jooga in ay dadka waaweyni ka warhayaan baa loo baahan yahay. Faralaabka in la sitaa loo baahan yahay. Wixii waxaa la iskaga celin karayo inay dadku haystaan baa loo baahan yahay. Caruuraha xoolaha la jooga dadka waaweyni waa inay ka warhayaan oo ka ilaaliyaan wixii warhe la arkana la soo sheegaa sida kan oo kale. Imika ninkani dadaal buu sameeyey, wuu iska difaacay, xagtimihii baa ku yaala, wuxuu ku badbaaday. Markii ay ku soo degayeen buu dee joogtay, wax badan ay ku dhacday.
تلیا قیبتی عید مدت بولیس که مارکتی حاول گل که مارکتی کسوع قبتی نیکی ما نیکی اونا وعی بالکانی بالکانوی نهوریال و حالاً نه مرکز تلیا آد بد مهل سنتیین قدومیه قبل که یک قدومیه کوچیکن که نو حالاً های سفی عم بد حاول گل که آوردن وح بدن با ثقابتیان قبل کسرار وح سیو آفین وصاب حذی و مارکتی دل کردن های سطح این مرکز تهیگان لگد گلو و عید مدت عید ول با اسکاش دان یه شعب خوبه ایان از مورید دوران نگو باقی نمیل کس توی مورید سومالی نل چوگه به سلام علم سعید سلام کیکو ورک اریتی فی مقاله عین با قبل کسرار ادیگ عصب شرکت دهفشیل یه ایده هم حضور معامل ادیگ عصب عصر جهی وح و کوس حلیه این ادیگ و چوگه بوریگا گاموس قبل تا داشت قو ادیگ وح وشید أصحاب هذا يهلك هذا شو قد دافعها الدنيا.